wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ayaa maanta deeq waxbarasho u heshay arday gaaraya 60 arday oo ka kala yimid gobolada Puntland kuwaas oo kaalmaha ugu sareeyay galay fasalada 12 sanadkii ugu dambeeyay waxayna deeqdan waxbarasho uga heshay dalka Itoobiya waxayna gaarayaan ardaydaas 60 arday munaasabad lagu soo bandhigayay deeqda waxbarasho ayaa saaka ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland garawe waxaana ka soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada wasaaradda arrimaha gudaha qusulka Itoobiya u qaabilsan Puntland waalidiin iyo mas'uuliyiin kale waxaana goobta laga soo jeediyay qaabka ugu wanaagsan ee wasaaradda waxbarashadu ay xoog u saartay sidii ardayda dhameeyay fasalada 12aad u heli lahaayeen waxbarasho kala duwan oo dalka iyo dibadda ah ugu horeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Saciid Juuxa oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyay qaabka waxbarashada ugu sahlan ardaydani iyo waliba goobaha ay kala aadayaan dalka Itoobiya arrintoodii mehergelin dowladda federaalka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa is hortaagtay shahadii Suudaan ka sashay kontanka arday deeqda waxbarashada la siiyayna halkaasi arrintoodii ku xaniman tahay racaan waa racay labaad oo ku nasiibsaday dowladda Itoobiya oo anagu aan ku maqnaaweeye marka taas ma raba inaan rekoorka aan u qeexo inay tahay racaan racay labaad inuu yahay arday badnayd oo ugu sareysay ardayna inuu kaga jiri karin oo meel kale loo sharaxay nasiibkooda ay qabayaan dabcan kuwaasi waxaliyo waxwaaba waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dowladda Itoobiya dowladda dhexe Itoobiya federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar oo hogaamiyo labadaba saddexdii sano la soo dhaafay qaybta ugu weyn oo waxbarashadeena waxa qayb ka qaadanaysay dowladda Itoobiya sanadkii dhawaato 22 jaamacadood oo Itoobiya leedahay 16 kamid ah ayaan arday u diray sanadkan 12 jaamacadood oo dowladda federaalka Itoobiya kamid ah ayaan u direynaa arday koona kasta oo dalka Itoobiya arday baa joogta waxaan idinku bishaareynayaa ardaydii Itoobiya wax ku baratay xogta aan ka helay dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolada kale oo federaalka Itoobiya intaba waxay soo jiideen magac iyo sumcad xagga aqoonta iyo xagga akhlaaqda labada aad baa loogu faraxsan marka racaana waxaan jeclaanaynaa in usaguna kaasoo kala uu noqdo taasna waxa sahlaysa maadaama ay yihiin arday lagu soo xulay kartidooda oo aan ahayn arday meesha la iska geeyay qayb bay ka tahay horumarka ay ka sameeyaan xagga waxbarashada dhammaantiin marka ardaydaani waxa idinkuna safiir ka noqon doontaan oo mataleysaan deegaanka ka tagteen iyo dadka ka tagteen waxa la idin rabaa inaad qayb weyn ka qaadataan isu soo dhaweynta labada shacab iyo labada deegaan oo haddeer baaba halkii qayb weyn ay ka tahay kaalinta aad kaga jirtaan qaarkiin badan baa meesha ku hari doona qaar badan baa ka guursan doona qaar badan baa nolol kale ka samaysan doona waana sida noloshu ay ku samaysataa oo aad qayb weyn uga qaadan doontaan haddii aan xog kooban idinka siiyo waxbarashada tan waxa weeye 40 arday oo idinka mid waxay aadi doonaan jaamacado 20 ma waxay geli doonaan dibloomooyin مسؤولينta goobta ka hadlay waxa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland General Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajiir waxaanu Ilkajiir uu tilmaamay in farxad tahay maadaama maanta uu ka soo qayb galay arday deeq waxbarasho looga helay dalka Itoobiya oo gaaraya 60 arday isugu jira gabdho iyo wiilal waxaanu kula dardaarmay in xoog saaraan sidii ay dalkooda Soomaaliya gaar ahaan Puntland ay wax ugu qaban lahaayeen aqoonta ay ka soo faa'iidaan dadkooda ugu soo celin lahaayeen halkaas oo lagu soo gorfeynay waxaan rabaa inaan hal wax idin sheego iraahdo sida uu sheegay wasiirku waa kana sii baantiin ardayda kale ama aan hadda waxba helin ama Suudaan lagu qoray sababtoo ah laba arrimood labadaba number 1 waxa weeye waxa tagaysaan dal aynu jaarnahay oo aan fogay number 2 waxay weedaan qaloonay oo waxaan tagaysaan dal aynu isku mid nahay derisnahay walaalanahay saaxiibanahay waxa kaliya oo aan idinku goorinaya waxa tahay horta sideedaba anugu macallin baan ahaan jiray oo waxa la yiri tababaray macallin markii ugu horeysay in la caruush baa hadda ka qoray oo aanu anti ku jiray la foole marka waxa weeye waxa ugu badan oo la bartaa oo ugu wanaagsan waa luqada haddii aadan luqada garanayn
communication ma yeelan kartid bani aadamna lama xiriiri kartid marka waxaan ku boorinay waxay tahay horta luqada amxaariga ama jaamacadaha aad tagtaan iyo dalka aad tagtaan waxaa laga hadlaa afka amxaarada ayaa laga hadlaa marka inaad horta kaa barataan oo idin noqdo second language hadda waxaa laga yaabaa inaad ingiriisi yar iyo ku hadashaan xoogaa af carbeed inaad wax ka taqaaneen laakiin 4 years beelaad joogaysid ama 7 years beelaha qaarkood sida dhakhaatiirtoo kaleeto inaad luqada dalka inaad barataan waxay idiin saacidaysaa oo idiin sahlaysaa inaad communication la yeelataan dadka inaad ardayda la tacaamushid inaad bulshada la tacaamushid marka nasiib baad leedihiin in muxuu ahaa luqada amxaarada haddaad barataan muxuu ahaa inuu idiin noqonayso luqa labaad oo aad soo barateen oo laga yaaba mustaqbalka ka dhow iyo ka shaba inay idaafacdo ta uu ka hadlay wasiirku oo ah waxa weeye hadda waxay u badan tihiin science ayay u badan tihiin 9 baa aadaysa science-kuna waxyaabaha aynu u baahanay ardaydii hore la diri jiray oo wasaaraddu diri jirtay oo Ethiopia aaday 89% ama 90% meeshoodii bay joogeen waa ku nag yihiin waa ku fiican yihiin waa ku barwaaqoobeen waxna way bartaan tacliintuna sideedaba waxa weeye ma kala leh qabiil ma kala leh luqa kastaad wax ku baratid iyo meel kastaad wax ka baratid tacliintu waa tacliin basicuna waa basic waa isku wada mid waxaan rabaa markaa inaan idinku booriyo idhaahdo ixsaanku ku dadaala tacliintiina waad yaryartihiin sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qusilka Ethiopia u qaabisa Puntland Asmalash waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadan oo ku saabsan ardayda Puntland oo jaamacadda dalka Ethiopia deeqa waxbarasho ka helay Puntland limasarrat የሚፈልገው ያለ multilateral parties political parties Puntland ururada siyaasadeed ee maanta laga asaasay si loo maro wadada dimuqraadiyadda ስለዚህ አመቺ ሁኔታ በተፈጠረበት ሁኔታ እናንተ ይሄ የስኮላርሺፕ እድል ማግኘቱ xilliyada jaanisada sida ugu qurux badan ay ka jiraan Soomaaliya iyo weyneed iyo Puntland ba inaad maanta jaaniskaas heshaan waxbarasho deeqda waxbarasho iyo እድለኞች ያደርጋቸዋል nasiib gaar ah ayaa leedihiin baan leedahay ይሄ እኔ ከመጣ ጀምሮ aniga intii halkaan aan imid ለሶስተኛ ጊዜ ነው ይሄ እድል ኢትዮጵያ ስትሰጥ waa markii saddexaad oo dawladda Ethiopia ay deeq waxbarasho siiso dawladda Puntland ሁለቱም ጊዜዎች labadii jeer ee la soo dhaafay ያው markay soo dhamaatay munaasabada deeqda waxbarasho kadib waxa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho helay waxaana weydiinay bal dareenkooda iyo shucuurtooda sidoo yahay maadaama maanta heleen waxbarasho dalka dibadiisa ah deeqdan waxbarasho waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxdeena sharafta badan ee dawladda Puntland gaar ahaan wasiirka waxbarashada dawladda Puntland iyo waliba dhammaan madaxdii barnaamijkan soo abaabushay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidiintayda qaaliga ahayd sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxafiyiinta dhammaanba khiyaarta sharafta badan ee maanta xafladan aadka muhiimka ah ka soo qayb gashay waa mahadsantiin magacaygu waxa weeye Caysha Cabdi Maxamuud waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxbarasho ka helo dalka Ethiopia kaasoo aan ku helin xeelad iyo xirfad aan leeyahay aan ku helay xikmad Ilaahay siiyay alxamdulillah rabbil caalamiin sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo mahad u celinayaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka wasiirka sameeyaasha iyo dadka dhammaan waxbarashada wasaaradda waxbarashada kuwaasoo juhdi badan noo gashay in waxbarasho noo raadsan deeq waxbarasho kuwaasoo noo hore waqtigooda qaaliga waxaan leeyahay jazakallahu khayran العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين markuu hore magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Maxamuud oo ka socda Boosaaso Public Secondary School runtii waxaan halkaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo bahdii isku abaabushay inay barnaamijkan aadka u qaaliga soo diyaariyaan oo deeqda waxbarasho wadanka dibadiisa ay nagu raadiyaan waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba dawladda Ethiopia ee deeqdan waxbarasho ayadana nasiisay inaan macnaha wadankeeda u tagno waxaan kale u mahad celinaynaa macallimiintii iyo waalidkii nagu soo tabcay oo 12 sano iyo wax ka badan baan soo bareysay waxaan leenahay dadaalka halka laga sii wado ardayda naga dambeysana saa loogu dadaalo aad iyo aad assalaamu calaykum waraxmatullahi marka hore waan salaamayaa magacayga waxa la yiraahdaa maxaa ducaale dareenkayga lama soo koobi karo
waayo wax badan baan wax maqlay arday baa scholarship helay sanadka waxa taagan aniga ayaa nasiib u helay inaan scholarship-ka arday ka mid noqdo waxaan u mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada Masar Juxa waxaan u mahadcelinayaa qusulka asagana maanta la joogay dawladda Itoobiya deeqa naga heshay dhamaantiin inkana waan salaamay asigoo say ahaataba wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa xoog saartay sanooyinkii ugu dambeeyay sidii ay aqoon dheeraada iyo waliba jaamacadaha dibadda ugu raadin lahaayeen ardayda ka qalin jabiya fasalada ugu dambeeya ee dugsiyada ee 12aad waxaana ardayda kuwii ka horeeyay ay jaamacado ka heleen oo deeq waxbarasho dalka Uganda kuwaas oo qaarkoodna shahaadooyinkooda suurtaag ku sameeyeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo waliba qusulka Soomaaliya fariid dalkaasi على عبد العزيز وربعين تدوري online مقالة قروي